madaxweynaha iyo tiimka maanta xukunka hayaa dad ayaga la fikir ah inay dowlad goboleedyada ka soo baxaan inay isku mashquuliyaan anay dhib kuma arko horta konsabtiga dowladda in qoro lagu difaaca ah inuu ka yimaado dowladdu qaanuunka qoro lagu difaaci karaa iyo askari laakiin rabitaanka siyaasadeed ee shacabka askari laguma difaaci karo iyo qoro dib ma ula hadasheen mar kale mase wax u jiraan ma dhahdeen waa isku daynay intaasoo jeero horaan isku daynay madaxweynaha anagu ma heli karno waxaa la sheegaa madaxweyne xasan cadaalad darridu heerkii gaartay xilligaas in adigoo madaxweynihii dalka ah kays cadaalad darro ah oo qofaa taqaana oo adigu markhaati camal ka ahayd laga xukumay guryuu lahaa inaad ka bixisay adigu lacagtii ay maaragtay laaluushka si indirectly ah maxaa ka jira maya lacag laaluush anaga maanaan bixin marka maxaa u qaadateen inay ka hadlo inayna dabka ahayn madaxweynaha waxaan kusoo heshiinaa u qaadanay